shirweynaysi deedaad ee dalal dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya ayaa magaalada Hargeysa ka furmay waxana ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mas'uuliyiin ka socday asxaabta qaranka iyo sidoo kale dhalinyaro matalaysa dhalinyarada gobolada ay ku jira dalal dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya waxa sidoo kale madasha ku sugnay hoggaankii sare ee madaxweynadkoodu gabaabsiga yahay ee muddadii 2 sano ahayd ee u dambeeyay xilkaasi hayay oo goreelkaasi waxa ka hadlay Saciid Maxamed oo agaasimaha fulinta ee dalal dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha dalalka Soomaaliya ee madaxweynadkiisa dhamaaday siyaad Umar Cali waxaana ka warhameen maraaxilkii kala gadisnaa ee uu soo maray qaban qaabada shirkan iyo sidoo kale waxyaabaha ay dalalka dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya ay dhalinyarada u qabato soo kacayda dhamaatiin idin mahadceliyo idin ku soo dhaweeyo shirweynaha sideedaad ee dalalka dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya isla markaana si kooban idin la wadaago ujeedada munaasabadan ay maanta isugu nimid ujeedada shirweynuhu waa inay dalalka Soomaaliland ee Soomaaliya dib u eegto geediga ay soo martay isla markaana ay daraasadeyso waqtiga hadda la joogo si ay gaar uga gaadho muddada soo socota qaabka iyo hannaanka ay isku hogaaminayso mudan yaalay marwayn waxaa sharaf iyo balgay ah inaan maanta furo shirweynaha sideedaad ee dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya waxaa kaloo hormooyay xilgudashay ah anigu hogaaminaya golaha toddobaad ee dalalka Soomaaliya inaan soo celiyo mas-uuliyaddii halkan laygu dhiibay 2 sano ka hor weliba aanu ku soo celinno madal xasiloon oo u qalanta dhalinyarada waxaan ku dardaarayaa saaxiibaday halka dimuqraadiga ee doorka waxaan dareen weynay kaabeynka kulayn Soomaaliya waxaan helisayna dhibaatada loo dhicin waxaan isla garanay aniga boorka duwa inaan soo celinno hab dimuqraadi oo ka duwan kii hore aan laba garab loo kala fadhiisan suhuufan oo qurux badan bay saaxiibada u tartameen geesta kalaalkaasi waxaa ka hadlay maayirka hore ee degmada Boor maxilliman Mahdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dalka Djibouti mas'uuliyiin ka socday saddexda ah xisbi qaran ee kulmiya wadani iyo ucid iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirasaaq Waabari Rooble waxaana dhalinyarada ka qayb gashay shirkaasi ay kula dardaarmeen in muddada shirku socdo ay muujiyaan hufnaan isla markaasina ay u hambalyeen cidda ku guuleysata hoggaanka sare ee dalalka dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya waan dadaalaynaa waan wada shaqayn doonaa sidii shaqo abuur badan loo sameyn lahaa intii karaankeenna haddii alla yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylix oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan sharaf weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno shirweynihii sideedaad ee dalalka Soomaaliya rag iyo dumar isku duuban oo qarankan horumarkiisu maarta curdi ka yahay kuwii nala qaban lahaa kolba ciddii halkaa joogtaa xukuumadda shaqaynaysa iyo cid hawsha gacanta ku haysa kuwii la qaban lahaa inaad noqotaan oo aad afkaar ku soo kordhisaan wixii baahidi inaad keentaana kolba wixii itaalka dowladdu yahay in layla qabto ayaanu la qaadaynaa.